السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا الكسر الوالد وصاحب كين كابتن سيريوس وما أنت وحوي ور حقيقة أوفا فحصن كوضع قبلي وحوي لجودي لي مجال هذا بوساسو حري وحان رنتي وحوي دعوضي قساعد وحوي إيدا مغضي ووضناه قطابتي وحري هردي أن لقبن واي قبر صوماليات وقبر ولا شيء ذا نجح وحوي نبغى كجرا عيسى daga xweyn oo leeg shiidii masagada lagu shiidi jiray ninkii yaqaanay yaqaanay jimeel ama waxa weeye weyn bay waxa ay ku garaacaysa dhabanka kaliyaha feeraha meel kasta kala dhacaysa qisadii ilaa xalay ilaa maanta baaritaan baan ku qabtay baaritaan baan ku waday een xog badan baan idin kaga hayaa een waxaan la xiriiray qardho waxaan la xiriiray boosaaso waxaan la xiriiray saaxiibo badan oo magaalooyinka labada magaalooyin kala jooga baan la xiriiray waxayna een ii sheegeen sida soo socota een barnaamijka saddex qodob baan kaga hadli rabaa koob horta waxaan rabaa inaan war buuxa idin ka siiyo qisada iyo sida ay u dhacday iyo dadka aan la xiriiray xogta ay siiyeen labo inaan waxaan rabaa canaanto gabdhaha Soomaaliyeed ku waxa weeye khaladkan oo kale uu ka dhacay ama uu ka dhici doono ama hadaba laga yaabo inay ku fikirayaan inaan canaantaan rabaa qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo waano aan waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed aan waaninayo u dhimrinaya haddii aan la idmo een xalay waxaad ogeedeen baraha bulshada waxaa qabsaday gabadh Soomaaliyeed oo gabadh walaashiyada dhagax la dhacaysa ama saaxiibteeda dilaysa yaani walaashada waxaan ka wada waa laba gabdhood oo Soomaaliya een diinta iyo waxa weeye Soomaalinimada walaal ay ku yihiin marka labadan gabdhood oo reer qardha ah mid kamid ah sida la ii sheegay labada gabdho mid kamid ah een waxaa qaba oo ay u meersan tahay wiil askari ah way u meersan tahay laakiin lamuuna aqal gelin way u doonan tahay hadba saad u taqaano een midda kalena waa saaxiibteed wiilku sida la ii sheegay wuxuu ku sugan yahay een magaalada Qardho waana wiil askari ah labada gabdhoodna waxay ku sugnayeen magaalada Boosaaso een saad muuqaalka ka arkayseenba muxuu ahaayey labada gabdhood gabadha la dilayo waxay la shakiisatay saaxiibteed waxay ku tiri ninkaagu uu soo wacaa baryahan dambe uu la soo xiriiraa waan wada hadalaa oo waxyaabo noocaas ay u sheegtay haweenkuna de waxa weeye raggii hore waxay ku mahmaahi jireen waa dhalaan raad weyn mararka qaarkood gabadh ninkeeda ama nin la shakiisata saaxiibteedba waxay uga sheekeynaysaa yacni ninkaasi inay xidhiidh u dhexmar iyadoo xoogaa laga yaabo inay niyadeeda ay ku jirto ku qalbi jabi ama waxa weeye dhiigga ku kici ma aqaan haweenku siba isugu daran yihiin gabdho waa isku daran tihiine darnaanta iska daaya marka masaasay ka damacsanayd ma haweenku waa iskuma roona waana isku jeesjeesaan haduu way u sheegtay qisada ay la wadaagtay waxay tiri ninkaaga baryahan weela soo xidhiidha ama wada hadalaa ee wuu soo salaamaa wuu soo wacaa wuu la sheekaystaa dee haweenkuna taa way ka dhintaan gabadhii kale arrintii baa madax martay masayr baa madax ku dhuftay haweenku masayrkoodu aad bay u masayr kulul yihiin ilaahayow ilaahayow masayrkiina naga du ilaahow masayrkiina dhinac naga mari ma fahantay marka gabadhii markay u sheegtay halkii way ka xanaaqday masayr baana galay markiiba waxa weeye mashiin bay diyaarisay shirqool inay shir qoosho gabadha saaxiibtiday ka shaqeysay way shir qooshay gruub waxa weeye gabdha ah oo saaxiibadeeday balamisay kamera la diyaariyay meel banaano magaalada waxa weeye ka bixidaba lagu balamiyay waa la soo siray way balamisay markii la balamiyay dilka aad arkaysaan ee gabadhu ay dhagax la dhacayso gabadha waxaa ka horeeyay dil kale waa loo jilciyay gabdho kale ayaa u garaacay oo si fiican ugu dilay oo u jilciyay markay si fiican ugu garaaceen oo gabdhii ay jilciyay oo tabar beeshay weeye marka muuqaalka laga duubayo gabadha muxuu ahaa gabadhan la qabay marwada gabadha kale ee saaxiibtida ay dhagax la dhacayso ay dilayso waa marka la jilciyay kadib ee muuqaalka laga duubayo runtii waa arrin aad looga xumaado xataa dhagax yar ma qof bani aadama madaxay kala dhacaysa dhabanada muxuu ahaay dhakada feeraha kaliyaha meelba meesha ka halisan tahay bay kala dhacaysaa wallaahi dumarow waa isku darantiin gabdhaheennow wallaahi waa walaalada isku darnaa
أدبا والله أنت وحوي حرق ولا يابي إن جوالنا مركب حبت عن كين وحوي ويل كان أسكري أو يقضى النايت وين كم هرسنيت لكن لمو أقل جرين جوالنا كان ساحب تدنا وحوي سي شيء سو وحدا معي أشو كان صدي نينكا جوالنا وحدي ليسق نينكا قبع أيا شو كان صدي أو دمع كجري رجو دمع إنه فرب بضانا جوالي هراء ولا ماذا نقل جريني ما حد جوارد إس إم إس يدي إيو سرانتي إيو وحام حلوص ودريسا مركا قصاد وصاص يقول علي لا والله قبل ما يس يسكت ليان هذا أي جوان ومجال هذا بوصاصه وعرفنا الله وحمد ولا ولا دمر كوا مسير كلين دمروا مسير كل الذين إله وحوي مسير كنا دين عنا جمري مركا قبلها الصوماليات وحنو شجها يعني نكا رجع إلهي وحبني أفر أفر حاس دين تاشيكتاي قرآن كي كو قرآن تاي إلهي بأرقا أفر وبنيي هذا ترى إلهي أفر محو رقا وقو بنيي أنا ونا حالنا وقو بنيي هذا إلهي إلهي مياد جلين جغرين كرتان إلهي شرعي وحكمي هذا إلهي وحال الفعال لما يريد صدانو يلا هذا إلهي وحوي وح كستو حكم كستو وسود جيو أما هذا وحوي هكولا خلدنا هذا إن قبله وهوينه أما هيدا لا خلدنا هذا أما هيدا لا صحنا هذا لكن وح كستو إلهي وسود جيو حكمنا وصح لكن بني آدم ك أي وحوي جرا إنك جرا الله جرا دير أو حوي مركا قاركوت سيدا حكم كولم وقان كرا حكم كاسي ما فهمتي مركا قبله حكم كإلهي بسود جي آيات قرآن ويه رجع أفر بالو بني تهذا كله ninka ilaahay aan idin la yara kaftabay hadu ilaahay afar u banay deegeedka oo wato geedku ma dhamaanayo moogta haa wata kale isagoo ka soo baxay waa adigana asagoo fresh ah baad helaysa marka waxba yaa la isku dilay waxa waa ma dhamaade ilaahay baa marka gabdho afar u baneyay raga marka ilaahay maadaama uu afar u baneyay een nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ilaa waxa weeye sagaal xaas buu qabay laakiin ilaahay baa nabiga waxa weeye darajada gaarsii asagoo u baneyay laakiin raga caadiga ah afar baa loo baneyay marka bahalku waa ma dhamaade yaan la isku dirin ma fahantay yaan la isku dirin marka iyadoo saa ay tahay in waxa weey gabadh walaashaaya aad u disho ninkii ku qabay ilaahay afarta u baneyay hadal uu la hadlay ama sms uu u diray aad u disho waa ayaan daro waxaan oran lahaa gabdhow masirkiina xakameeya oo xad u yeela oo limit gareeya أو ليميت كراي أو إسكو ترى أو إسكو نحريستا والله أدبان ولا يابي إن قار وحضر كيس أمر كي نين كوضع أي أن حقا أن وحر وين أن إذن كنتم ترى إذن آخريو هل إسكو دل غات قار وحر كيس نين كي أمر كون ناك اللي لقول سدو وحوي بيج سريد بكر كرين ساعة ساعة أسوي جيفة كوش ويسا أسوي جيفة بكوش ويسا هذا كوار بني صاحب كيا با ناقبو قبي naagtiisu waxa weynay naag kalena waxa weey gobol bay u dagaray magaalada Nairobi joogay markuu gobolka aaday wuxuu maqlay naagtiisu inay masaysan tahay oo ay biyo karkarsan ay dirmuuska ugu diyaarisay markuu seexdo ay ku gudineysay ninki safartii uu ka imaaday magaaladii uu imaaday magaalada Mandera markuu uu seexday oo oodkii ciya wixii xamxamti ay ku soo dhaweysay macalaayada ay isugu dartay oo hurdada ay ku hoosatay bay waxa istay dirmuuskan waxa weey 10 qaadka ay karkarsan ku roog marka xariifkan nin wadaad u ahaa inay islaantu ka xasantay uu ogaa nin aad u fajigan uu ahaa aad u fiidhan uu ahaa islaanti marka waxay tiri bal xogaa si fiican ha u gamee banaanka u yara bax markay badka u baxday ayar buu sariirta ka soo kacay uu soo taagtaagsay darmuuskii buu furay wuxuu arkay inay biyo ka buuxaan biyihii uu ka daadiyay biyo qaboow uu uga buuxiyay isla markiiba sariirtii buu ku noqday islaanti markay sir Allah ilaahay kuwa kale waxa way saaxiibada waxan een ku boorinayna banaanka u taagan yiin oo shar wadayaal ilaan haweenku waxa way xan iyo balaayo kama dhamaataan way soo ogtiin kuwa kale naninka gub naninka ka arso maninka adoo saan oo dhaban kale na kale kula guursaday waxa meesha ka dhacay ma maleen kartaa gabadha ayar bay soo orday wax istaadi moogti uu gamay ayar markay soo oroday darmuuski biyihi ku jiray iyo intay baaquli ku rogtay miyaa mise ma aqaan macal darmuuski uu ku jiray ninki ku rogtay way la soo taagtaagsaday gab bay ku siisay ala gubta iyo ala baayo asagoo shukumaanki qaba waxa bilaa macuusa buurida ka soo booday ninki
marka meeshii la rabay ninkii inuu dubka ka dhaco uu gubto ninkii ma ogoonin bay leen biyaha waxaan soo qaatay xogaa inaan xogaa dadka aan inuu idinku aan ogaataan ala kulli xaal ninka biyahan isaga falaaska ku shubay laakiin naagti wariga uu mu sheegin laakiin anagu noo sheegay muusan gubanin marka gabdhow waxa weeye maseerku wuxuu yahay marka markaad maseertaan waxaad samaynaysaan miyirkiinuba uu tagaaba isma garanaysaan xataa qof ninkiina saliid ku rubaysan qaar waxa la sheegay Cabdiraxmaanka ka jaray baa la sheegay oo Cabdiraxmaanka hadda ka jartay waxaan maqli jiray dhurwaaba hal waxa la yiri niirigteed buu imaad hashiina candhadu ka goosaaliin niirigtiina waxa weeye faruurihii buu ka goostay saa wuxuu yiri maxayse ku nuugi maxayse ka nuugi Cabdiraxmaanka hadda xaf ka siisay adu maxaad ka dheefi marka walaalayaal Cabdiraxmaan kuu qaybsanaa waa ma dhamaade waa ceelka waxa weeye ee 15 daqiiqo ama 15 daqiiqo oo mar buu soo maaxdaa waxa weeye ma daalo marka wuu idin ku filan yahay Cabdiraxmaanka hal la qaybsado waan ognahay waxa la isku leeynaa waa Cabdiraxmaanka wax kale ma aha hablo waxa isku leeynaysaan Cabdiraxmaanku waa ma dhamaade baalku uu qaybsamaa marka masayrkiisu idin la tagin masayrka masayrkiina kontrola ilaahay ka baqa baaritaankiina uu socdaa gabadhii xogteedan waday gabadhii isbitaalka ay taalaa gabadhii dishay ee dhagax la dhaceysay waa la hayaa saldhig booliis oo ku yaala magaalada Boosaaso ay ku xidhan tahay gabadhii kale isbitaal bay taalaa ICU bay ku jirtaa wax kasta ku xidhan dadkii waxa weeye la dilay ee u soo shir qolay intaysan waxa u jilciyeyna gabadhii kale la dilay iyaguna waxa weeye baaritaan baa ku socda oo dabagal baa lagu hayaa la soo qabqabanaya hadduu aan leedno marka gabdhow controller masirkiina wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.